shilalka naadinka ee dunida ka dhaca mid kamida waa shilalka diyaaradaha balse diyaaraduhu kolka ay shil ay galaan qasaaraha ka dhasha waa uu ka saameyn badan yahay dhammaan shilalka kale sidaas darteeda 10kii sano ee la soo dhaafay waxa Soomaaliya ka dhacay shil diyaaradeed oo aad u badan muuqaalkani waxa aynu ku soo qaadan doonaa qaar kamida shilalkii diyaaradeed ee Soomaaliya ka dhacay 20kii sano ee la soo dhaafay waxaa Soomaaliya lagu soo riday diyaarad xamuul ah oo laga leeyahay dalka Belarus. Diyaaradani waxa ay ka mid ahayd diyaaradaha xamuulka qaada ee shirkadda TransAvia Export Airlines ay leedahay, ee ahna AA-76 diyaaradda nambarkeedii uu yahay ayaa kolka ay u soo dhawaatay elaboonka caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa diyaaradani waxaa lagu dhuftay baasuuke. Shaqaalihii saarnaa diyaaradda oo 11 qof ahaa ayaa dhammaantoodii weerankani ku dhintay. Diyaaradiina waxaa lagu sheegay in ay waday cunto iyo daawooyin gangaar bani aadanimo ah. Balse waxa ay ahayd diyaarad saanad hub ah u waday ciidamadii ajaanibta Uganda ee xilligaasi Soomaaliya soo galay. Weerankanina waxaa dusha laga saaray ururadii Islaamiyiinta ee xilligaasi, balse iyagu si dhab ah weerankani mas-uuliyaddiisii ma aysan sheeganin. Dowladdii xilliga ee Soomaaliyana waxa ay si cad ah u inkirtay diyaaraddaasi in wax lagu dhuftay. Cillad farsamo oo diyaaradda gudaheedii ah ayay ku tilmaamtay sababta ay diyaaradda ay u soo dhacday. Intaa kadib, shirkaddii xamuulka ee TransAvia Export waxa ay hakisay dhammaan diyaaradaheedii xamuulka qaada ee duulimaadyada ee Soomaaliya in ay ka soo degaan. Dowladda Belarusna waxa ay soo saartay go'aan ah in gebi ahaanba diyaaradaheedii in aysan soo gelin hawada Soomaaliya, maadaama dalka Soomaaliya kooxa ururo Islaamiyiin ah iyo ciidamada ajaanibta midooda Afrika dagaal xoog badan uu ka socday. 5 Abriil 2007 xafiiska maamulka duulimaadyada ee Maraykanka ayaa soo saaray qaraar diyaaradaha ka mamnuucayo kolka ay marayaan hawada Soomaaliya in aysan ku socon karin jabi ka hooseeya 7,900 oo mitir meel ka hooseysa. Diyaaradaha oo dhan waxaa qasab logaga dhigay 7,900 oo mitir meel ka sareysa in ay Soomaaliya ay ka socdaan. Cagsigeedii halis waliba ee diyaaradda soo wajahdo iyada ayaa mas-uul ka noqon doonta. Go'aankani uu xafiiska Maraykanka uu soo saaray waxaa sabab loogaga dhigay ururadii Islaamiyiinta ee Soomaaliya in ay awoodi karaan diyaaradaha jabiga hoose ku socda in si fudud ay wax ugu dhuftaan. Weerankanina waxa uu ahaa midkii ugu horeeyay tan ilaa iyo bunbunkii Soomaaliya ee si toos ah diyaarad baasuuke lagu soo rido xilli diyaaraduhu aysan baraarugsanayn dalkana ciidamada ajaanibta ahna dalka ay ku cusub yihiin ayaa weerar lama filaan oo noocani oo kale ay la kulmeen. Iyada oo xilliga xaaladda Soomaaliya aad ay u kacsaneyd ciidamada ajaanibtana si joogto ah Soomaaliya ay u imaanayeen, waxa uu weeraranka diyaarad dani uu ahaa cashan weyn oo wax ka bedelay feejignaantoodii kolka ay imaanayaan Soomaaliya. Sanadkii 2020 diyaaradda East African Express Airways ayaa waxa ay ka soo duushay garoonka Baydhabo, waxa ayna u socotay Bardaale, waxaana diyaaraddani saarnaa sida la sheegay xamuul waxyaabo badan oo adeeg caafimaada sida daawooyinka malaariyada iyo waxyaabo ka hortag u ah xanuunkii COVID-19-ka. Diyaaraddani markii ay u soo dhawaatay Bardaale ayaa ciidamada Itoobiya si toos ahay
usoo qideen adeega caafimaad ee diyaaradani ay waday iyo lix qof oo saarneed ayaana weerankani ku dhintay weerankani kadib warbixin uu soo saaray ururka midowga afrika ayaa waxaa lagu sheegay khasaare maaliyadeed oo xoog badan in shilkani uu ka dhashay waxaa kale oo lagu sheegay ciidamada etoobiya ee diyaaradaasi soo qiday wax xiriir ah in aysan la lahayn ciidamada nabad ilaalinta ee midowga afrika in diyaaradaasina ciidamada etoobiyaanka ah in ay soo qideen waxaa sabab loogaga dhigay si aanan taxaddar lahayn in diyaarada ay u socotay halkii loo baahnaa dhanka bari in ay ku socoto ayaa waxa ay diyaarada ku socotay si aanan nidaamsanayn oo laga shakiyo dhanka iyo galbeed duulimaadkani oo qagdanaa darteedii iyo shakiga ciidamadani soo galay darteedii ciidamadii etoobiya waxa ay ku qasbanaadeen ayaa la sheegay in si toos ah diyaarada inay u soo qidaan waayo wax ay uga shakiyeen diyaaradaha isqanxiya tanina waa sababta keentay in diyaarada ay soo qidaan waxaana sidani ku qeexay ciidamada midooda afrika waxa ayna sidoo kale ciidamada midooda afrika sabab ay ugaga dhigeen isgaarsiinta oo aad u yarayd iyo wacyiga ciidamada oo aanan aad u sarraynin in ay sabab ay u ahayd waayo diyaarada inta aanan la soo qidin in la isku dayo in lala xiriiro lana hubsado booskii loo baahnaa shakiga soo galayba ama ujeedka ay ka lahaayeenba si toos ah ayay diyaarada ay u soo qideen weerarkani kadib waxa uu keenay in siyaasiyiinta soomaaliya ay isweydiiyeen su'aal ah ciidamada midowda afrika ciidamo ka baxsan kuwa nabad ilaalinta sida ciidamada etoobiya iyo kenya sababta ay u sameeyeen howlgalo ciidan iyaga oo aanan loo idmanayn sida la wada og yahay dowladaha ajaaniibta ee etoobiya iyo kenya waxa ay ku doodaan in ay ilaalsanayaan amnigoodii kolka ay soomaaliya qayb ka mid ah duqeymo ay ka geysanayaan duqeymahanina waxa ay ku sheegaan si gaar ah oo keliya in ay ku beegsadaan xarumaha ururka al-shabaab kanina waa mawduuc cusub oo weli doodihiisii ay furan yihiin in dowladaha deriska ah si fasax la'aan ah in ay duqeymo ay ka geystaan meelo ka mid ah soomaaliya iyaga oo sabab ka dhiganayo in ay la dagaalamayaan ururka al-shabaab labadii bishii febraayo sanadkii 2016-na waxaa diyaaradda daalo airlines loo qorsheeyey qarax ismiidaamin ah qaraxani ayaa bilowgiisii waxa uu hadafka u ahaa in lagu qarxiyo diyaaradda turkiga balse wixii dhacayba waxaa la sheegay in turkiga uu ka war helay in qarax lala damacsan yahay diyaaraddiisii si lama filaana hal mar ayaa waxaa soo dhacay masej tilmaamayo in ay baaqatay diyaaraddii turkiga iyaga oo dadkii oo dhan ay sugayaan sababo la xiriiro cimilada aawadeedii in ay baaqato diyaaraddii turkigana waxaa sabab looga ga dhigay sababo la xiriira cimilada aawadeedii kolkaasina waxaa dadkii rakaabka ahaa loo wareejiyey diyaaradda daala airlines weerarkani diyaaradda daala airlines loo adeegsaday ayaa waxa uu ahaa mid laptop ah waxa uuna ahaa weerar aanan aad u awood badnayn maadaama diyaaradda 20 daqiiqo kadib markii hawada ay gashay kadib qaraxani uu dhacay baaritaano dheer ah khubarada ku xeeleen arrimaha qaraxa iyo weerarada noocani oo kale ah ay sameeyeen kadib waxa ay rumaysan yihiin in laptopka dhexdiisii in lagu dhex qariyey bambo laptopkuna waxa uu u bongaraamsanaa nidaam ah ixtimaal weliba iyo dib u dhac kasta ee diyaaradda ku imaada 20 daqiiqo marka ay hawada ay gasho si otomaatig ah in laptopka iyo bambodaba inay isla wada qanxaan kolka uu qanaxa uu dhacana waxaa loo ankay qanaxaasi sababtiisii in diyaaradda oo dhan matoonkeedii in cillad uu ku imaan karo sidaana dadka saaran in ay ku wada baabi'i karaan ugu dambeynna markii qanaxa uu dhacay keliya diyaaradda waxaa lagu arkay dab xoog badan halkii uu qanaxa uu ka dhacay dadkii saarnaa qaybtii uu dabka uu ka kacay ee qanaxa uu ka dhacay waxa ay u soo carareen dhanka kale maadaama qanaxa laptop uu keliya u ahaa saameyntiisii aad ayay u xaddidnaatay sidaasi darteeda diyaaraddii daala airlines si deg deg ah waxa ay ku qasbanaatay in ay u soo noqoto
boonkii ay ka kacday ee aadan cade waxaana qarxani ku dhintay hal qof oo kaliya muhtamalanna waxaa la qiyaasay dadkii kiiskani baaray in uu ahaa qofkaasi dhintay qofkii ismiidaamiyey ee laptopka waday laba qof kale oo ka agdhaweyd qarxani ayaa iyagana ku dhaawacmay maadaama dab xoog badan iyo qarax agtoodii uu ka dhacay dhammaan dadkii kale ee diyaaradda saarnaana waa ay badbaadeen qarxani kadibna dad aad u badan ayaa la soo xirxiray weerarkani kadib dowladaha sida Maraykanka iyo Midowga Yurub waxa ay muwaadiniintoodii ay uga digeen in ay ka feejignaadaan diyaaradaha ay ka soo raacayaan eleboonka aadan cade weerarkanina waxa uu ka mid yahay weeraradii ugu horey ee Soomaaliya ee diyaarad dhexdeedii laga dhex fuliyo intaa kadibna waxaa la casriyeeyey lana xoojiyey nidaamka amniga ee eleboonka wax loo baaqo waayo diyaaradaha ajaanibta ee dalka imaanaya xitaa waxaa soo wajahay walwal iyo cabsi ah maadaama aysan ka aamin noqon karin dadka diyaaradda soo raacaya ee eleboonka ka soo baxayo midkoodii qarxa wada sidaasi danteeda in la casriyeeyo eleboonka nidaamka amniga iyo baaqitaankana in wax laga bedelo ayuu weerarkani sabab u noqday 18kii luulyo sanadkii 2022 diyaarad nooceedii uu ahaa Falcon Conton oo ay maamulaysay shirkadda diyaaradaha ee Juba Airways oo ka soo duushay baydhabo garoonka caalamiga ah ee shaati gaduud kuna jeeday Muqdisho ayaa shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee aadan cade shilkanina waxaa ku dhaawacmay 16 qof oo kaliya wax dhimasho ahna shilkani kama uusan dhalanin dadkii kale ee diyaaradda saarnaa dhammaan waa ay badbaadeen ilaa 16ka qof ee dhaawacmay un mooye xaaladaha cimilada ee garoonka ee xilliga aawadeedii kolkii diyaaradda ay rabtay in ay soo cagadhigato jabi hoosena ay ku soo deegto ayaa dabeeluhu waxa ay sabab ay u noqdeen in diyaaradda dhinac inay u dhacdo garabkeedii ayayna ka bilowday in dhulku u hormaro booskii loo baahnaa in lugaha ay soo saarto waxaana ka dhashay halka dab xoog badan balse diyaaraddii maadaama garoonka ay soo gaartay si fudud ayaa dabka loo damiyey dadkii saarnaana shilkaasi kooban aawadeedii dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray diyaaraddanina waxaa lagu sheegay markii shilkani kadib la baaqay in ay ahayd diyaarad imigeedii 30 jirto waxaana shilkani sanada ka hor 2017 laga soo iibiyey shirkadda Juba Airways kuwanina waa qaar ka mid ah diyaaradihii Soomaaliya gudaheedii shilka ku galay 20kii sano ee la soo dhaafay.